subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Markaan degan jiray elementary school, waxa arki jiray aalad la yiraahdo Facebook oo umada brand lagu sameyn jiray. Anigana aad baan u xiiseynayaa inaan sameeyo. Daadiiduna waxay ahayd 8 sano, marka waxaan damcay inaan tijaabiyo. Dabaqeen hoostiisa imaada dhinaca jaranjarada waa fariistay ninaa soo baxay. Ha, ninkaana waxaan ku yiri, "Waree dhaseeta maandhocyo?" Si xun uu ii fiirinayo, jawaab dhan uu isiin waa anaxa isir, waa waqtiga ugu habboonaa aa brand ku samayn lahayd. Miyii jeeddaa saaxiib? Aaw, i qoslay xuu yiri, "Nahayda waa kuu jeedaaya, adi miyii jeeddaa? Waaw." Aniga markaasaan naxay. Korontadina waxay bilowday inay big dam ay dhacdo. Wadnahana zaa'id uu ii shaqaynayo. Korontadii markii soo noqotay, indhahaygu waxay qabteen wiilkii oo dhinaca taagan oo qoorta kala gedinaya. Wuxuu igu yiri, "Nahayda caawi ku dhammaata, xaggee geli doontaa? Sambaciyo xunta." Anigana waa yaab, "War wuxuma sheedaan buu ahaa, iga tag albaabkaa damcay inaan furo." Ha, wuu ii furmi waayey. Ugu dambeyn qoortii uu soo celiyey. "Caawa waa ku shiidaya." Aniga waa soo orday, waana qisa xanuun badan oo igu dhacday. Layga nagu dhiirigeliyey. Haddaba sheekadan waxay quseysaa hooyaday. Aniga habeenkaas waxaan ka imaaday waxbarashadii, high school aan dhigtaa. Xilli dambaan guriga soo gaaray, waxaa damcaylanka inaad daaro. Waxaa arkaba hooyaday oo dhinacaa taagan. "Hooyo, maxaa dhacday? Meesha maxay u taagan tahay? Kaalaa wada casheenna oo ku siday." "Bis." Anigoo rabo kushiinka inaa biyo ka soo cabo, waraaqadaa meesha ku arkay waxaa ku qornayd, "I'm going to attend a night meeting," oo laga wado waxaan aaday shir ee walaalkaa la cashee. Aniga waa yaa, waraaqadan hooyaday haddii ii qortay, qofkan yaa waa meesha taagan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaa ordaa rabay, laakiin danta waxay igu qasabtay inaa qolka jiifka aado, oo haddaa ordanaagtaan way soo qaban lahayd. Haddaba gabadhan meeshii taagneed, indhaheeda unbaa isoo raraacayay. Ugu dambeyn dharkii xitaa maana bedelinin, banaanka u soo baxay. Walaalkii iga weynaa wacay, "Abow, seeta xaalad ka war, raheedha naagta guriga joogta ma aragta?" Ilaan wuu iga horreeyey arrintan dhanba wuu arkay. "War xaafaddii igu imowniyo, xaafaddii adeeraa joogaay." "Bis." Gabadhan markuu walaalkii imaaday, waxay ku tiri, "Waryaahe, caawan ku qalqalaya, indhaheedana caddaan ma dhahda. Bini aadan ma wa ahaanba, sheedaanay ahayd." Aniga markaasa aad u cabsaday. Walaalkeena wuxuu igu yiri, "War meeshii aan lagugu cunni soo ord." Wixii maalinta ka dambeeyey, xaafaddaas kumaana noqon. Hooyaday intaa sugeenana uu muddo badanay nagu qaadatay. Asxaabay layga saara. Aniga waxaa casuumay 3 asxaabteyda ka mida, sababtoo ah waalidiinteyda xaafadda ma joogin oo dalxiisii aadeen. Magacaygana waxaa la yiraahdaa Cabdi. Ugu dambeyn 10 daqiiqo kadib, asxaabteyda way imaaday. Wiilashan waxaa la kala yiraahdaa Cabdishakuur, Cabdifitaax iyo Maxamed. Dhammaanteen waa iska baashaalaynay. "War barkinta nagadaa, Maxamedow, waa ku sidee?" "Ha, war ciyaartaada ma dhammaatay miya?" Arkaasa Cabdifitaax wuxuu yiri, "Truut iyo dheyaan ciyaareynaa saaxiib." Waxaa laga wadaa Runi Ben. Wiilkan wuxuu yiri, truut aan dooranayna." Anigana waxaan yiri, "Beentan qaadana dheya." "Bis, war ciyaarta noo bilaaba." Markaasaa kan wuxuu yiri, "Rumaandhocana maan ka guulaysana caawariya. Hoos maxay iga xamanayseen, wax idin dhala cune." "War heedha waa kaa guulaysana kowdhe, sida gabar camal u labiso." May ma iga daysaan." Kartoonka marka waxaa ku jiray timaha gabdha. "War ninki gabaruu noqday." "Ha, warnino gabar waa uu ku qorxoonaad." Markaasaa magaalada soo aadnay, barankaa rabnay inaa sameyn. Meeshaan waxaa taagnaa niman sigaar cabaya, qamarjiyaal ah. Da'doodan waxaa ku qiyaasay ilaa 30 sano. "Racaawo, kaa qabana oo dhimanaya." "Bis." Asxaabteydan waxay sugayeen baranka intuu dhacay. Wiilashii admaray markaasi ii waxaan, "Qorxleyda, kaala balaan sheekeysane qofyey." Way igu soo dhawaadeen. Aniga waan naxay marka, "Warnaheedha, taleefonkaada ii qor dhaqso."
haddii kale waa ku qalaa. War doqono aniga waxaa ahay wiil, maxaa kaa qaldan? Aniga waxay ila tahay nimankan brankigeyga inay ku qanacsaneen markaasay yiraahdeen nahay dhammaanaka branka nagu samaynaysaa. Ha, hadda kaa dhigeena gabar mindiw la soo baxe. Bis, aniga waa soo orde lugtaa ka harantii. Bis, ha, wariyaa iga celi, yaa iga celi aniga ku hay. Ii mooto soo qaateen hareere iga soo galeen. Asxaabteedana waxay yiraahdeen warnay waan waca. Ha, ha, aada u daalay, dhidid badan oo iga daadanay. Ha, caaw meelaa jin laheedaa laysaga baahan yahay ciri dhul. Way soo tuuran. Warheedhe, yaa ku yiri branka igu samee aniga? Aqoon ma ii leedaa horta? Caaw, waa inaad ka shalaysaa waxaa samayse. Bastaryow, mindidaanaan ku taqaano. Ilaa amarkiis waxaa imaada ambulans. Aniga waa cabsanaa. Haddaba nimankii way ordeen, anigana meeshaa taagnaa waa yaabanaa. Ha, asxaabteyda ay soo qabteen, war soo baxnaag dambana iska dhigin. Ha, habeenka wixii ka dambeeyay nimankaas meeshaas mayna imaanin. Haddaba maxaa igu dhici lahaa booliiska hadday iga soo daahi lahaayeen? Saacaddan waa dhiman lahaa oo mindidaas indhihi iga geleed. Asxaabey layka saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina ciyaartaas. Aniga riyadan muddo 10 sano ku riyoon jiray, ninkan wuu ii imaanaa maalin walba, habeen walba markaan seexdo. Horteedu imaanaa wuxuu igu leeyay, naayahe waan ku dilayaa, anigana cabsi. Subax markaan soo kaco, maskaxda dhan ay xanuunto, mararka qaarkiis nolosha dhan inaa isdhaafiya qabanayso. Ha, hal habeen anigoo jiifo ayuu sanka sanka ii soo saaray. Bismillaah, warkan ma sheedaanba. Sheekada labaad. Haddaba 6 sano ka hor waxaa dhigan jiray jaamacad. Hal maalin anigoo muraayadda isku fiirinaya, indha koola marsanayay, gadaal waxaa arkay jaraanjarada cagacadcad oo meesha taagan. Riyaa waay talo waxaas. Bismillaah, qofkan kaba la'aanta ee muxuu ahaa? Gadaal marka u soo jeesto wax joogo ma wala hambo. Ruuxaan igu ciyaaraya waa baastarka. Waawar, masheedaanba. Wadnahana zaid ii shaqeeyey. Anigana waxaa islahaa qalad waay, muraayadda gadaal marka u fiiriya haddana waaba kaasaa waa taagan. Sheedanka muxuu ahaa? Anigana waa cabsado, waa soo orda. Yuu ahaa talo qofkaas? Maalinta wixii ka dambeeyay muraayad maana isku fiirin. Sheekada saddexaad, waxaan saarnaa tareen, waxaa u socda Sweden. Ugu dambeen duqa agteyda fadhiyey oo waayeel ah. Sidoo kale tareenkii wuu isfuray. Isla markii uu albaabka isfuray, waxaaba ka soo galaba nin kale. Sidoo kale waxaa jira albaab agteyda ku dhegan, kaasna ma shaqeynayn systemka halaysnaa. Ninaa ka soo galay, waaware ninkaa ma sheedanba. Anigoo yaabano isla yaaway talo qofkan, ayaa duqa agteyda fadhiya hadlay. Wuxuu igu yiri, gabadhay dhegeyso, waxaa iska dhigtaa qofkaas inaadan arkin. Aniga naxdin. Asxaabey layka saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I will.